guddoomiyaha dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay daneeyayaasha mashruuca sharci ee xeerka aasaaska wakaaladaha amaha shidaalka kaas oo ay urintiisa leeyihiin guddoomiyaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland waxana ka warbixiyay mashruucani sharci ee urintiisa leeyihiin guddoomiyaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland guddoomiyaha guddaasi xilliban Cabdirashiid Cagweyne runtii xeerkan waa xeer aad iyo aad muhiim u ah waa xeer sida qoraalka hortiina yaala ugu faahfaahsan ay ahayd runtii waqti hore in la aasaaso laakiin duruufo jira oo xilliga soo gaaray waxaan insha Allahu ta'ala ay kulankan u daaranaya maaha xeerkii oo aanu diyaarinay idimaan aan soo hordhigin laakiin guddida waxa runtii dhaqan u ah iyo caado in ay xeer markay sameynayso ay la tashato dadka lagu dhaqayo ee danayaasha ka ah ama ka ku dhaqay ha noqoto ama ka lagu dhaqay ha noqoto danayaasha xeerka inay ka qayb galaan waayo taas waxay dawo ka tahay hadhow inaan qofka lagu dhaqin xeer aan waxba ka ogeyn intuu xeerku daraafka ku jiro qofka cid kasta oo danayaal ka mid ahay inay aragtidooda ka dhiibato ay ka qayb gasho oo ayaa guddida runtii ay ku shaqaysaa si hadhow wax xeer ay qayb uga tahay inay sabeysiisi koowaad ay hadhow laxweyn lagu dhaqo xeerkan insha allahu tacaala waxay soo bandhigi doonaa oo halkaydi ku qabi doona inta diyaarka ka qolada technicalka ayaa halkan soo gariiqaanka insha allah halkan idi akhri doona golaha guddida halka inta imikala hadda laga qabtay waxaanu jecelnahay inaynu dhammaanteen iska kaashanno sidoo kale waxa uu kulankani daaran yahay inaynu idinku wargelinno maadaama ay yihiin danayayaashii kala duwanaa ee xeerkan khuseeyey inaynu idinku wargelinno xeerka inuu curintiisii iyo qabiqoraalkiisii uu ku jiro isla markaana cid kasta aan u baahannahay aragtideeda iyo contributionkeeda inay nagala qayb qaataan dhaqaalaha maaliyadda ee ganacsiga golaha wakiiladu wuxuu khuseeyaa horta aasaasidda hay-adda la yidhaahdo wakaaladda haamaha shidaalka sidoo kale wuxuu leeyahay danayaal ku lug yeelanaya faahfaahinta xeerkan iyo mabaadiida uu jideynayo waxaa ka mid a oo dabcan ugu horreeya wakaaladda wakaaladdu qaabkay u shaqayso dabeecaddaay ku shaqayso qaab dhismeedkeeda waajibaadkay gudato sida ay ula shaqayso hay-adaha kale dowladda waa mid ka mid a waxyaabaha ay guddidu u baahan tahay inay kala shaqayso guddida ee maxaa lahaa wakaaladda lafteeda oo ay xog badan ka hesho waxaa ka mid a wasaaradda ganacsiga oo iyadana u xil saaran howlaha ganacsiga iyo doorka ay ku leedahay inay ognahay wakaaladdan waxaa ka mid a wasaaradda horumarinta maaliyadda oo iyana door ku yeelanaysa xeerkan iyo habraacyada maaliyadeed ee hay-addu ku shaqaynayso ama wakaaladdu ku shaqaynayso waxaa ka mid a hay-adda dekedaha oo iyana aan isleeyahay door bay ku yeelanaysaa waxaa kaloo ka mid a gariiqaanka guud xafiis gariiqaanka guud oo isagana aan ugu talagalnay inuu xeerkan si dhow noogala shaqeeyo maxaa la yidhaahdaa waxaa kaloo ka mid a xafiiska hantidhowraha guud oo isna dabcan habraacyada xisaabaadka iyo nidaamka magaranaysa auditingka hay-adda sida loogu faahfaahinayo xeerka nagala shaqeyn doona insha allahu waxaanan iyana ilaawi karin oo halkan jooga saan filayo shirkadihii la shaqeynayay maxaa la yidhahdaa wakaaladda iyagu maxaa la yidhahdaa line authority-ga uu ahaa intaasoo dhan waxay ka mid noqonayaan hay-adaha maxaa la yidhahdaa danayaasha u noqonaya mashruuc sharcigan guddidan waxay ku talagashay in la tashigooda iyo kutalagalka ay magaranaysaa dhageysiga doodahooda iyo afkaartooda mudnaan gaar ah la siiyo hay-ad walbana waqti gaara la siiyo si guudna maxaa la yidhahdaa marka xeerku ama curintu ay magaranaysaa inoo bilaabanto iyo draftinka aynu sameyno marxalada curinta aynu marayno in hay-ad kasta la tashiyo waqti ku filan la siiyo anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya ayn guud carari doonaa ama aan si guud carari doonaa tusmada ama contentka guud ee uu xeerku muuqaal ahaan u ekaan doono xeerku ilaa iminka intaan daraaf ahaan aan ka fikirnay dhowr iyo soddon qodo meelahaas ayaan ilaa iminka ka fikirnay doodaha marka la dhex gala wuu ka badan karaa saan qabno marka koowaad ama cutubka koowaad ee xeerku wuxuu ka hadli doonaa magaca xeerka sida caadigaa taqaanaanba qodobka labaadna wuxuu ka hadli doonaa eerabixinta xeerka qodobka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa ujeeddada xeerka ujeeddada loo aasaasay ama ujeeddada laga leeyahay in laga gaadho xeerkan muxuu yahay qaybta labaad waxay ka koobnaan doontaa ee xeerka
أساسك وكالة هاماش دالك أساسك وكالة هاماش دالك أي كومان دونتا قبت استحاد إحيار كوحك كومان دونتا قضب كلابي تمناد مقا عابدة ماريها وكالة يا ماري كوحي كيسا قضب كا صدحة تمنادوح نقون دونا حلكي واجبات كماريها قودة وكالة وطبعا ماري كوحي كينا وصوص كل دونا قضب كافراد أفراد تمنادوح نقون دونا وحلو يقانو شغالها وكالتا طبعي شغالها وكالتا حقوقات كودا هي مشاهرات كودا وحي وحي وربحنا حساباتك هذين نقطة وربحنت استحبل الله هيد يا هذين نقطة وربحنت سن الله هيد با سوكلتا وقدم بين عدت كامر كلاها الليو وربحن مديسن وربحنتها مديسن وحويا ووربحنها لحريرة وكالتا هذين نقطة وربحنت هيدا بالله كستحبل الله كالحبل الله يكسن الله أهبا iyo ka shanta sano ee soo socda ba strategic plankeeda lagu dhaxdeenayo qaybta shanad ayaa isaguna wuxuu ka hadli doonaa rusqadsiinta shirkadaha kaydiya iyo kuwa soo dajiya shidaalka iyo gaasta qaybta lixaad ee xeerku wuxuu ka hadli doonaa heshiisada ballaarinta dayactirka iyo horumarinta haamaha shidaalka qaybta toddobaad waxay ka hadlaysaa qodobo kala duwan marka qodobadaas waxa weeyaan waa ganaaxyo iyo ciqaabo midna cidii ku madam xeerku u jideenayo ay ka dhalanay waajibaad waajibaadka cid ka gaabisa ganaaxyadii uu mutaysanay weeyaan guud ahaan contentka xeerku iyadoo aan faahfaahin doono naxnaaxin doono wuxu noqon doona inahaas maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka CBA hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي متكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط ما عاد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها